بيال ساكو عاد كم تيم تاجرياش يا سودو كلا إن إن وهاش كسر شحذ أنا أستان تحس بيجو معرض كي ودني وهل كان واه أفاف كوره هوتيل كان في لوجو سلوينيو بل درين كينا كوره ما ساكا إن يشعر تينا إن محيط يساد والله درين كي قال لمسو كوب كرام أنت آدي آد بنو فرع السنة مع المشو تاجن نوا السنة سودو ولا نحس بيجو ودني وأبو عرو وحلي لوجو سودو قبل كاجي ولكم ولا نلي قام فرني وش فرما لوجو سودو ولا عتكنا واحد قال لنا عن سودوينا الرحمن الله شرح نسبة ودنا عبد الرحمن عبد الله يعرى الله ينادي مركز طبعا ده كل شيء نعوذ كي يكونوا هذا كا وسودو قبل كاي مجال هذا ده لقى تشيل ياي أدون كل سودوينا سودو إن بال ساك درين كاي إن واحد شو نهالك لو سودوينا يو إن شرح عبد الرحمن هاي وفتي هو جامن يو بال درين كاي درين كاي ساك هذا درين كاي ساك هذا بوك حسين هاي وعن الكا وتاجنا هاي مدحوينا حس بقى ودنا جام معارض كا هذا يدبن سودوينا يا على مدحوينا كسودو dadkaagi iyo gobolkaagi oo ku baahan waxaan la leeyahay musabbixi muusa dadku ku nacaw banne bay bay waxa kugu maana dadkana ku lugoyna u banne aan abdirahman waxaan la leeyahay kaliya laba soo dhawow madaxweyne dalkaada dalka uu ku baahanyay dadkaaga uu ku baahanyay madaxweyne soo dhawow saaka iyo soo dhawaynta madasha musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka wadan waan dhawahay maanta halkan waxaan taaganayna soo dhawayna madaxweynaha cusub muuse waxaan la leeyahay muuse bay kursiga noo banne de kuma baahnin soo albarri halka geysaada ka sheekeynaya de waxaan la leeyahay welcome madasha lagu soo dhawaynaa musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka wadan ee baldareenkaaga iyo waxa aad ku wadan walaahi dareenkayga maanta walaahi dareenkayga maanta lama koobi karo maanta farxad dayd ma nahay فانت كلية تفهم من نادي بعنا خدار تفهم من نادي من ده وحلا أنا موسانا موسى وقت جا قودا ما ذي كسي قفاز كسي دشين نادر نبسي تك أنا ما تدرن كي لما سوق خوبي كارا كلية تفهم ربنا يسبدل يسبدل بعد ربنا محي هذي مزنا وحلا أنا عبد الرحمن سود وادو ونفس داخلة محي هذي ده أنا قدار تفهم من نادر والله بحكلا أنا مكاد walaa waan dhawnahay in halka waxaan u jeeganahay ilaa ay xalay toola maanaan saaxinaan soo dhawayna madaxweynaha dhaartu waa dhanta Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciiro deena waxaan nahay gobolka rag hadaan nahay xalay odhan maanaan saaxan sidaan u taagnay ayaa baan saakana ku soo dhaqaaqnay magaca waxa ku leenay madaxweyne wa dooran tahay soo dhawo gobolka rag aad ku taagay anaa reer Burcaan hadaan nahay ficilka nolama daara aad si goolada lama midhiine deewalka ma ku leenay madaxweyne maanta dowlad farxad leh lama soo koobi karo madaxweynaha soo dhawayna marka dabraca ku soo dhawo baan ku leenaa gobolkaaga gobolkaaga laga ma leh soo dhawo madaxweyne maanta waxa halka loo taagan yahay garanaya garanay loo sheegmay waxaan leenahay madaxweyne ku soo dhawo magaaladaadii salaamka assalaamu alaykum waxaan leenahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro madaxweyne ku soo dhawo gobolkaaga raga waxaan ku leenahay gacmo waa qalfoofe qalbiga horta ku salaamay de wada kuna isbedel buu doonayaa waana isbedel doon dadkaasi waxay u soo baxeen maanta de isbedel doon marka madaxweyne waxaan ku leenahay ku soo dhawo gobolkaaga raga ee soo dhawo balka waran dareenkaaga saaka ee madasha soo dhawaynta ee joogaan wallahi dareenkayga lama soo koobi karo maanta oo dareenkayga maanta lama soo koobi karo aad iyo aad baan faraxsanahay ee maxaa jira waxaan leeyahay maxamed cabdullaahi waxaana soo dhawo umadana madaxweyne ee waxaan leenahay wuxuu muusa qaban waayay rabnaa inaad gobolka ka qabateed bedeshid wadanka insha Allah waxaan maanta kugu soo baxnaa anigu wallahi waligaa qof ma soo dhawayn laakiin maanta dareenkayga waxaan kaagu soo muujiyay aan tahay hawlahaygii shaqankaygi waxay ku gaayimid dasar soo dhaweey maanta maxay tahay musharaxa waxaan leeyahay madina madaxweyne soo dhawo dadhaartun baa ku harsan insha Allah walid guleysan doonta inshaallah tamaad weyn weeye farxad aad u weyn ayaan maanta dareemaya cusbigeyga wadani maasha Allah ayaan leeyahay hambal iyo wax kasta ugu soo dhaweeyna inaa taageero ballaaro ayaan muujinay alxamdulillaah rabbil caalamiin de insha Allah mustaqbalka inuu hoggaamin doona maasha Allah way soo dhawo balkor dareenkaaga walaa waan dhawahay aad noo mahadsantahay dareenkayga maanta ma qiyaas karo aad baan u faraxsanahay xalay maanu seexanin waxaan soo jeednay madaxweynaha qaranka iyo shacabka rajada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciiro waxaan soo dhawoow gobolka taga dhaq soo dhawoow insha Allah waad guddisanaysa gobolka waran dareenkaaga iyo qaabka soo dhawoow bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore shacab weynaha Soomaaliland aad iyo aad baan u salaamayaa dareenkayga maanta lama soo koobi karo waayo xusbigii wadani baan soo dhaweynaynaa dadweynaha sharafta leh madan iyo mudanaba soo dhaweeyay aad iyo aad baan u salaamaynaa waxaan leeyahay dadkii dadkuba waa wadani xusbiga aynu doorano ilaahay subxaana wa tacaala doorashada maanta inagu guuleeyo guul iyo gabadhimo aynu rajaynayaa guul iyo gabadhimo guul iyo gabadhimo aynu rajaynayaa adigana aad baan ku salaamayaa saxaafada soo dhawow bal saaka ka waran dareenkaaga waan dhawow walaalahay dareenkayga maanta aad iyo aad lama soo koobi karo saa u faraxsanahay because of maanta soo dhaweynaynaa madaxweyneena qaranka Cabdiraxmaan waxa leeyahay ku soo dhawow wadankaaga dalkaaga gobolka
كاغي لغا جيليه انا وها اوغى يماده هركيسا ساكا ها فرحسنا هركيسا او سي راعي مركا تيغيو ولاد كلا حد تيغنا مو سي راعسا ها حي غريبيا وها لهي مركا فرحاد يا وها ورجيني راي راي شعبينا هاي رس مالح لي دورت اسبيتال دون ما تو هركيسا ودن كيني القبله دبا مقن سول با مقن اي بور ما اي روس يو جيرستين مقناطو مركا وخا ليهي اسبيتال دون دبا يا علنكا علنكا متقانا عيداله ارعنا دورنا تو دوو بل ساكا كورن درينكا اي مدشن دوو هاي اويو وان دوو هاي ما شاء الله درينكا ما سو كوبي كرو اويو ما شاء الله قوليو غبنيبو اي رجينا اسبيتال بارنا هو اسبيتال تي روا ولاليه ان دوكنا ولاليه walaalayay weey ciro marka hooyo waxaan doonaynaa isbeddel cusub oo khair qaba cirana waa ni khair qaba ma sha Allah dewaan ku faraxsanay dareenkayga lama soo koobi karo in madashan soo dhaweeyteen in joogno oo ah afaf kore laga galo hotel kaafi bad maasanta walaal wan dhawahay waxaan ka yimaadaan magaalada Boorma waxaan u yimaadeen soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka mudan Cabdiraxmaan Cabdullaahi ciro oo waxaan ku dhaadaay hayaankinta lagu waxaan soo galay inaan soo dhaweeyo in madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay madaxweyne isbeddel dool baan nahay een safarka inta lagu waxaan soo galay si aan u soo dhaweeyo aan gobolada kale u raacaan doonayaa san waxaan ku dhahday aan isbeddel doon aan u sameeyno marka waxaan leeyahay mudan ku soo dhawow waxaan ku dhahay wada laga jecel yahay dad laga jecel yahay aad iyo aad baan u leeyahay soo dhawow 190 waxaan ahay wadani aynu noqono wadani kashanaya horumar iyo dowlad jecel inay noqdan heer sare ayaan doonaynaa yeelala doro wadani wadanka ha wasaa bal soo dhow saaka waxaan ku suganahay madasha lagu soo dhaweynayo musharaxa madaxweynaha iyo sidoo kale hoggaanka sare ee xisbiga oo isna ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga bal dareenkaaga iyo saaka ma insha Allah tabaarakallah waxa leeyahay dareenkayga maanta lama soo koobi karo maadaama aanu soo dhaweynayno Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha mustaqbalka soo socda insha Allah mustaqbalka ifaya ee rajada laga qabo inuu ma aragtay maalmo dhaw xilka qaban doono insha Allah biid milaa waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow dalku isbeddel buu baahan yahay cidii bedeli lahayd isbeddelka keenay lahaydna waa adiga sida aanu xaqiijinayna ee la hubo bulshaduna dhamaanteed ay isku raacsan tahay waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkaaga burco kaliya laab ku soo dhawaan ku leenahay shacabkaaga qalbiga furan ku soo dhaweynaya gamca furan ku soo dhawaa baan leenahay rajadayada waxaan leenahay insha Allah biid milaa Cabdiraxmaan waa adigu ma rumayn kara adigu ma boogihii iyo dhibaatooyinkii shacabka Soomaaliland soo gaadhay adigu ma dhay kara bulshadii kala tagtay ee kala fogaatay xumaatadu ay kala dhex gashay ugu horeeyo gobolka Sool ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan rajaynaynaa adigu inaad soo celin doonto bulshadana aad ka saari doonto wixii soo kala gaadhay iyo wixii dhibaato dhex maray ummada dadka shacabka reer Soomaaliland waxaan leenahay madaxweyne isbeddel baan ka rajaynaynaa waan ka sugeynaa aadna waan ku salaamina soo dhow mar labaad iyo mar saddexaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro aad baan ku salaamina si kaliya laaba masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudbanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121